لازم بركة يا هاي هاي وين صوماليا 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 إذا كحوك دلك صوماليا إذا كحوك دلك صوماليا يمكن إنه ولاده إذا ماذا سراكيل ألف لي دب لي كل جيمبا وهذين ما هذا علينا يا وادين سو سلامي وحن آت إذن كجهم بلينا يا لذلك أو جرتان دفاع ذلك إذن كي ما ذحدي النبأ شغاله أقوم مضن أقوم مهم سن أقوم نلبك بدن وقرن كلاقب طينا طيب ما دام عربتان دي جينا هنا هرتان إذن كدرتين أيانا ذلك الرجوع ليه هاي مركها وحن إذن كوي مدينان إذن ما هذا عليه إذن عدايو سيدان رال إذن كجنا هاي إذن حقي جنينا نفهم سنة هاي دبك أمر إنسان وحلمتين كوي ذلك سحري مركين عد عاو هبين مدو يدو أه أولي ديار جرو كجرتان سيد ذلك إنه الدفاع دان waxaa waajib ah inaan nidiinimaado anigoo shacabka magaciisa ku hadlaya idinkaga mahadceliyo shacabkan aan u sheegno shaqadaad u haysaan dawladda inta ku jirtana ay fahamto ahmiyadda dalka iyo dadka ugu fadhidaan waan ogahay inaad shaqo culus u baxaysaan marka waqtigeeda la gaaro oo taliyihiinnu idinku amro waxaan ilaahay idinkaga baryayaa inuu ilaahay idin dhib yarayo xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ku socda dib habeyn lagu kala ogaanayo tayadooda iyo tiradooda lagu kala ogaanayo qaabka ay u dhisan yihiin dib loogu habeynayo xuquuqdooda si mustaqbalka dhow hadii la yiraahdo aanu ognahay qof waliba meesha uu joogo laakiin dadka furumaha jooga la ogyahay in xuquuqdooda ay sugan tahay sidii loo sii hagaajin karana looga shaqeeyo hadii la yiraahdo marka waa idin mahadcelinayaa ilaahay idin fudeeyo waxaan aaminsanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waqtigii ugu dambeeyay dadaalkii ay ku tilaabsadeen awgeed in dalku uu rajo leeyahay shacabka Soomaaliyeed way idinku niyad qabaan hadda niyadoodu way soo laabatay adduunyadoo dhan ah Soomaaliya indhaha ku soo fiirinaysa dadka xafiisyada ka shaqeeyana maaha cidda wanaagaas iyo sharaftaas keentay idinkaa keenay idinka iyo madaxdiina halkan taagan kulligood oo ciidamada saraakiishooda rag iyo dumarba u mahadcelinaya idinkana rag iyo dumarba oo hadda xilligan u socdaa inaad dalka xoreysaan waa idin mahadcelinaynaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad culays la kulantaan inaad dib aragtaan waxaan idinka codsanaa inaad dulqaad muujisaan dowladdiinu waa idiin maqan tahay waana idinla dadaalaysaa haddii ilaahay yiraahdo waqti yar ayaa haray intaad cadowga ka adkaanaysaan idinkii shacabka soomaaliyeed kulligeenna waa dabaaldegi doonaa waqtigaas haddii ilaahay yiraahdo inta ka horeysana waa idiin soo duceynayaa waana idin garab taagannahay waana mahadsantihiin ilaahay idiin fudeeyo waxaan idin leeyahay waxaan idin kugu hambalyeynayaa dadaalka ku jirtaan waxaan idin rajaynayaa guul waarta oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed soo celiso waad santiin. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.